madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhawaan ugu deeqay ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee dowladda manhajka waxbarashada ee ardaydu wax ku barato dugsiyadaasi. Haddaba waxaan uu maanta u kuurgalnay halka ay marayso qaybinta buugaagta manhajka uu ugu deeqay madaxweynaha Soomaaliland ardayda wax ka barata dugsiyada dowladda. Waxaanan booqanay dugsiga Aadan Dhamac oo ka mid a dugsiyada ay maamusho wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland. Waxaana halkaasi aanu kula kulanay iyadoo ay socoto qaybinta buwaagta oo ay waalidiintu u qaadayaan ardayda wax ka barata dugsigaasi Aadan Dhamac. Waxaanan ugu horeyn wareysanay maamulaha guud ee dugsiga Aadan Dhamac Yuusuf Xasan Cali. Wareysigii aniga iyo maamulaha na dhex marayna waxa uu dhacay sidanta. Maamule, bal ka waran buwaagtan iyo waxay wax ka dari doonaan ardayda wax ka dhigata dugsiga. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi oo ugu deeqay ardayda wax ka barata dugsiyada dowladda inuu bilaash ku gaarsiiyo oo isagu lacagta hore u bixiyo arday walba 7 buug. Dugsiga hoose dhexe Aadan Dhamac, maadaama nahay maamulihiisii, waxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliland guddoonsiisay 10,000 buug. Aadan Dhamac oo kaliyata, waayo tirada ardadeeda ayaa ahayd 1,400 oo arday ku dhowaad oo calaa arday loogu talagalay 7 buug. 10,000 buug ayaan kala wareegay wasaaradda waxbarashada. Waa taa warqadii layga saxeexay ee wasaaradda waxbarashadii guddoonsiisay. Markii wasaaradda warqadda waxaa ku qoran amarada qaabka loo bixinayo, waxaan u bixinayna waxa ahayd ardayga waxa loo dhiibayay kaliya ta hooyadii ama aabihii, hadduuna ardaygu la joogin hooyadii aabihii ehelku la joogo oo la caddeeyo. Buwaagta ayaron buwaag layska bixinaya may ahayn qaab wax loo bixinayay adag oo waalidka lagu dardaarayay. Wakaa dhammaan dokumentigaas waxaan suulka ka qaadanaya saxeex dhammaan waalidiinta ubadkooda aan buwaagta guddoonsiinano. Waxaana dadkan u sheeganayna waxaan tahay hanti qaran ummaduna wada leedahay, wax shaqsi uu leeyahayna jirin, berit hoolana la doonayo in buwaagta la soo celiyo si buugga kale ee ardaygu u baahan yahay loo siiyo. Waxaanu kula kulanay waalidiin badan oo ardaydooda usoo doonay buwaagtii madaxweynaha Soomaaliland ugu deeqay ardayda. Hooyo, magacaaga? Magacayga waxaa la yidhahdaa Fatin Maxamed Cali. Ka waran buwaagtan iyo saad u aragto? Waxaan u arkaa ahmiyad weyn bay u leedahay ubadku, waana wanaagsan tahay, waayo hooyo kasta oo Soomaaliland ka mid ah waxaa jirta islaamo aan haysanin ama awood u helin buugtan oo marka la iibinayo yoonkii ama qutul daruurigii inta yaryanayaan aan buugan awoodi karin. Marka waanu ku mahadsannahay, wuxuu ku mahadsan yahay madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi, wuxuu ku mahadsan yahay bahweynta Soomaaliland ama dumarka ama hooyooyinka uu ugu deeqay buugtani ayuu ku mahadsan yahay. Waxaanu jecel nahay in uu ka sii wada halkaa jiilka shanta sano ee soo socota uu madaxtinimada hayo uu halkaa ka hayo oo sanad walba ugu deeqo hooyo. Waxaa laga yaabaa waxaan waa buug, buuggaasi waxaa laga yaabaa inuu caruurta baalashu googooyaan, laakiinse waxaanu jecel nahay in uu halkaa ka sii wado oo sanad walba soo saaro uu ka warhayo Soomaaliland ee hooyooyinka ee ubadkooda. Waanu ku mahadsan. Waa aabo ka mid a ardayda wax ka barata dugsigan oo goobta kula kulanay isagoo ardaydiisa buwaagta usoo doonay. Adeer, magacaa? Farxaan Idle Ibraahim. Farxaanow, saad u aragtaa buwaagtan maanta ee bilaashka ah ee xukuumadda Soomaaliland? Waxaan u arkaa madaxweynuhu ku mahadsan, waxaanan iga dhigta arday yararo badan waanan manaan karayn, dee waan ku mahadsan madaxweynaha Mr. Muuse Biixi Cabdi, waanu ku mahadsan. Waxa uu noo ogolaaday maamulaha dugsiga Aadan Dhamac inaanu wax ka weydiino ardayda oo wax baranaysa kuna jirta galaasadii ay wax ku baranayeen iyagoo haysta buugaagtii madaxweynaha Soomaaliland ugu deeqay. Wareysigii aniga iyo ardaydana dhex marayna waxa uu dhacay. Inkastoo ay maanta tahay oonu ku beeganay maalin salaasa, maalintaas oo dugsiyada dowladda Soomaaliland ay tahay ay dihiin ardaydu biladris. Hooday Maxamed Xaash. Hooday, buugaagtan laydigu deeqay yaad ku deeqay? Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waad mahadsan tahay. Ardaydan waxa loo qeybiyey fasalkan aan ku jirno manhajkii 7-da ee ay dhiganaya ardaydani. Adeer, magacaa? Maxamed Cabdi Fataax Ismaan. Maxamedow, buugaagtan aad wax ku barato? Madaxweynaha Soomaaliland. Maxaad leedahay madaxweynaha? Waad mahadsan tahay.
gabagabadii waxaanu maanta la kulannay gudoomiyaha xarunta waxbarashada bariga gobolka Maroodi Jeex Xuseen Cabdi Cawil oo aan xafiiskiisa ku booqanay ayaa nooga warbixiyay buugaagtan uu madaxweynaha Soomaaliland ugu deeqay ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiyada Soomaaliland iyo shuruudaha lagu xirayo ardayda qaadata buugaagtaasi bilaashka ah. Waxaanu nooga warbixiyay faa'iidada ardaydu ay ka faa'ideen buugaagtaasi uu madaxweynaha Soomaaliland ugu deeqay. Barlabaadka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hawlwadeenada TV-ga Star oo nagu soo booqday xafiiska iyaga oo daba socda saameynta togan ee ay samaysay qaybintii buugaagta iyo helitaankii manhajka ee ardayda dugsiyada hoose dhexe ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi uu iibiyey ee uu ballantii ka soo baxay oo madaxweynuhu dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Soomaaliland dugsiyada hoose dhexe dhigata oo siiyey arday walba buugaagtii manhajka oo ah 7 buug arday kaste. Waad mahadsantihiin idinkoo daba socda hawsha iyo saameynta samaysay. Kolley dhinacyo badan baa laga eegi karaayo wasaarad ahaan haddii aan ka hadlo saameynta wanaagsan ee ay samaysay. Horta buugaagtaasi waxa weeye buugaag iskuulku leeyahay oo ardayduna ay ka faa'iideysanayaan oo loogu talagalay ardaygu inta uu klaaska ku jiro ama sanad dugsiyeedkaaga ku jiro uu ka faa'iideysto. Marka uu sanad dugsiyeedka ka baxana uu ardaygaasi uu soo wareejiyo oo iskuulka ku wareejiyo, dabeetana buugaagtii kale ee klaaska ama fasalka uu galay kale oo diyaara u qaato. Aad iyo aad iyo aad bay u soo dhameeyeen waalidiinta iyo ardayda iyo macalimiintuba. Markii hore ardaydu may haysanin gaar ahaan dugsiyada public ah, waxaynu sheegnaa oo aynu dhahnaa waxa isugu soo haray ardaydii aan dhaqaalaha fara badan le waalidkood aan haysanin. Dabeetana sidaa daraaddeed baana keentay in arday walba ay bilaash lagu siiyo oo madaxweynuhu arday walba uu bilaash ku siiyo buugaagtaas annaguna aanu u qaybino. Ardaydu way soo dhaweeyeen oo markii hore may haysanin, waalidiintina way soo dhaweeyeen oo inta badan imika waxaad arkaysaa waalidiin markaad weydiiso ka odhanaya awal hore gurigaa muu fadhii jirin ardaygaas, laakiin imika buugtii ayay akhriyayaan, way ka faa'iideysanayaan, way ku mashquulsan yihiin, intay klaaska joogaanna macalimiintii baa u dhageysaa, markay guriga tagaanna way ka faa'iideysanayaan. Intaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa socdaalkaasi aanu maanta ugu tagay qaar ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Hargeysa oo madaxweynaha Soomaaliland u qayb buugaagta ugu talagalay ardayda kala duwan ee dugsiga wax ka barata loogu qaybinayay. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo iyo Farxaan Xaashi Cabdulaahi, Telefishinka Caalamiga Star TV, Hargeysa.